wada warka subaxnimo ee sida media fadlan hadii aanu ugu cusubtaa subscribe sar gombelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nal joog xog xasaasi ah dawladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay ku wajahan tahay ama duulan ay ku tahay magaalo uu haysto Axmed Madobe isla markaasina halkaas laga yaabo in dagaal qaraar uu ka dhaco gudoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dawladda federaalka Soomaaliya Cismaan Nuux Haaji Macallimow ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ugu hanjabay maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Ceelwaaq oo uu ku tilmaamay hoos joogayaal dabadhilif u ah dalkaasi Kenya isla markaasina uu wacad ku maray in ay Ceelwaaq ka saari doonaan ciidamada Jubbaland gaar ahaan maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo Axmed Madobe sidaasina gobolka Gedo ay gacanta u soo gali doonto filla Soomaaliya sidoo kale gudoomiye macallimow ayaa shacabka ku nool degmada Ceelwaaq oo ah halka degmo ee Jubbaland ay ka maamusho gobolka Gedo waxa uu ku ammaanay dowlad jacaylkooda isagoona u ballan qaaday in mar dhow ay gaari doonaan isaga iyo saraakiisha militariga Soomaaliya sida uu ku shaaciyey qoraalkani waxaan shacabka wadaniyiinta ah ee Ceelwaaq uga mahadcelinayaa adkaysigooda dhiiranaantooda iyo dowlad jacaylkooda waxaan marnaba ilaawi karin sida geesinimada leh ee ay u garab istaagan yihiin maamulkooda ayuu yidhi qoraalka macallimow ayaa intaasi ku sii daray waxaan si rasmi ah ugu ballanqaadayaa in xilli aan fogeyn laga ridi doono xeeryada gumaystaha maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay soo gaari doonaan degmada Ceelwaaq haddii rabbi idmo sidoo kale waxa uu sheegay in digniin uu u dirayo mas-uuliyiinta Jubbaland ee maamusha degmada Ceelwaaq kuwaasi oo ku tilmaamay kuwa ka ganacsada dhiigga dadkooda sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay ku soo biiraan dowladda Soomaaliya waxaan digniin culus u dirayaa hoos joogayaasha dabadhilifka u ah Kenya kuwaasi oo caadaystay ka ganacsiga dhiigga shacabka Gedo in ay ka waantoobaan ficilada uurkutaalada ahi ee ay shaqada ka dhigteen waxaana ugu baaqayaa in ay isku soo dhiibaan dowladdooda oo ay ka faa'iidaystaan fursadani haddii kale waxay la kulmi doonaan jawaab u qalanta dembiyada ay qarankooda ka galeen ayuu yidhi qoraalkan uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook kuna shaaciyey gudoomiye macallimow dhanka kale gudoomiyaha Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku sheegay qoraalkani in xiriir ay la sameeyeen mas-uuliyiinta dowladda Kenya u qaabilsan xuduudaha kadib ay ku guuleysteen in ciidanka Kenya dib u soo celiyaan qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ay ka afduubteen deegaanada iyadoo 23-kii bishii hore Sebtembar sidoo kale waxa uu ballan qaaday gudoomiye Cismaan Nuux Haaji Macallimow in maamulka gobolka Gedo uu gobolkaasi u ballan qaadayo in aan halkaasi looga hari doonin taxanihii gaboodfalladii isugu jiray dilalka xariga afduubka barakicinta iyo burburinta naf iyo maal wixii loo geystay shacabkeena reer Gedo waana arrin lagala xisaabtami doono dowladda Kenya iyo cid kasta oo qayb ka ahayd insha allah ayuu qoraalkiisa ku sii yiri xogta ay heshay warbaahinta calansida media sii deynta saddexdaasi qof ee bishii hore laga afduubtay deegaanada iyada waxay sheegaysaa in ciidamada Kenya ay ku wareejiyeen guddigii Jubbaland ay u magacaawday shaqaaqooyinkii ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaanada hoostaga Ceelwaaq kuwaasi oo haatan ku sugan halkaasi si kastaba ha ahaatee gudoomiyahaasi oo awoodda ku leh gobolka Gedo isla markaasina filla Soomaaliya xoog ku geysay ayaa iminka digniintaasi hawada u soo mariyey madaxweyne Axmed Madobe Axmed Madobe ayaa gobolka Gedo ka haysto Ceelwaaq hal magaalo oo keliya isla markaasina ciidamadii ugu badnaa abid ayaa gobolka Gedo ay joogaan sidaasi ayayna weerarku yihiin dhinaca kale gobolka Banaadir oo qaaday tallaabo jawaab u ah biyihii laga jartay gobolka Banaadir gaar ahaan xarunta dowladda hoose warbaahinta ayaa ogaatay in maamulka gobolka Banaadir uu bilaabay qodidda ceel biyood u gaar ah dowladda hoose ee xamar kadib markii dhowaan xarunta gobolka laga goostay biyihii dhammaan warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in qodista ceelkan ay ka socoto masaajidka Arbaca Rukun oo ah meel u dhow xarunta gobolka waana ceel riig ahay meel wanaagsan ayuu marayaa qodista ceelka waxaana isu xil saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho iyadoo aysan xil weyn iska saarin kuwii ka horreeyey ayuu yiri sargaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaar bishii ugu yaraan 20,000 ayaa lagu soo dallacdaa gobolka bilooyinka qaar waa isgaartaa lacagtaasi mararka qaarna maamulada ayaa isbeddela waxaana dhib badan la kulma qolada ceelka waxaan rabnaa in dhibkaasi iyo qarashkaasi badan laga baxo ayuu hadalkiisa sii raaciyey sargaalka lala hadlay ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ceel biyoodkan ay qodayso dowladda hoose ee xamar ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka laga jartay biyaha iyo korontada
wararka aan helayna ayaa sheegaya in lacago badan oo isgaargaarin lagu yeeshay dowladda hoose ee xamar isla markaasina ay ka cagajiideen bixinta lacagta, taas oo sababtay in adeegii korontada laga jartay. Lama oga maamulka gobolka go'aanka uu sidoo kale ka qaadan doono dhibaatooyinka ay ku qabaan korontada oo shirkadda bixisa ay ku soo dallacdo lacago aad u fara badan oo kumanaan kun oo dollar ah bil kasta. Si kastaba ha ahaatee, iminka ayaa waxay ka maarmayaan biyahaasi, hase ahaatee caqabadda kale oo hortaagan maamulka ayaa ah korontada. xog xasaasiya musharax xasan cali kayre oo wacdaro ka dhiga dalkaasi turkiga isla markaasina si weyn loogu soo dhaweeyey taageerayaashii madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba garoonka soo buux dhaafiyey. ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya musharax madaxweyne xasan cali kayre ayaa gaaray waddanka turkiga, gaar ahaan magaalada istanbul, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen taageerayaashiisi oo waddooyinka isugu soo baxay qaar badan, isla markaasina la arkaya taageerada madaxweyne farmaajo qaarkood oo halkaasi joogo. soo dhaweynta kayre ayaa ka dhigan mid muujisay sida looga taageersan yahay waddanka turkiga oo ay degan yihiin soomaali aad u fara badan, isla markaasina siyaasiyiin badan ay degan yihiin. xasan cali kayre ayaa u gaaray magaalada istanbul shir uu halkaasi kula yeelanayo xubnaha ka tirsan wasiirada xukuumaddiisii hore, kuwaas oo qayb ka ah ololihiisa doorashada madaxweyne 2021-ka. doorashada madaxweynaha ee 2021-ka waxaa la qiyaasayaa inay noqon doonto mid dhaqaale fara badan ku baxda oo badankooda ka imaan doona khaliijka, gaar ahaan qatar iyo imaaraadka oo la rumaysan yahay in loolanka ugu weyn ee dhexmari doonaan labadaasi dal, isla markaasina musharaxiinta ay ku fangarayn doonaan qarash aad u fara badan. waxaa intaasi soo kaabi doona dalalka dariska ah oo iyana dano badan ka dhex arkay doorashada soo socota, lana filayo inay u gacan laabnaan doonin, isla markaasina ay taageeri doonaan musharax. si kastaba ha ahaatee, waddanka dariska ah ee kenya ayaa aad u naceb madaxweyne farmaajo, isla markaasina laf dhuunkusha ku noqday, hase ahaatee waxa ay taageersan yihiin qofkii u fududayn doona arrimahooda, siiba ay ugu weyn tahay arrimaha badda. dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya oo ka degay harkaysa kadib cafis uu u fidiyey muuse bihi cabdi, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya maxamed cumar carte qaalib ayaa gaaray magaalada hargeysa ee xarunta maamulka somalilan, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. maxamed cumar carte ayaa waxaa garoonka dayuuradaha cigaal ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan somalilan, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah ehladiisa oo ay muddo dheer ugu dambaysay. wararka ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore oo iska casilay kursigii xildhibaanimada ee baarlamaanka soomaaliya una ka tanaasulay fikirkii ahaa soomaali weyn, madaxweynaha somalilan muuse bihi cabdi ayaa soo saaray booqashada ka hor qoraal uu cafis ugu fidiyey maxamed cumar carte kadib xiriir dhex maray, taasoo suuragelisay inuu ku laabto hargeysa. ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee soomaaliya maxamed cumar carte qaalib oo muddo dheer ku sugnaa muqdisho ayaa la sheegayaa inay arrintani ku qasabtay aabihii cumar carte qaalib oo ku xanuunsanaya magaalada hargeysa, kaasoo muddo sannado ah oo aysan arkin. si kastaba ha ahaatee, somalilan ayaa ku xukuntay inuu ninkaasi iska casilo xilka xildhibaanimada asigoo shacab ahani oo kasoo dega magaalada hargeysa. si kastaba ha ahaatee, sidii ayuu sameeyey warqad ayuu qoray inuu iska casilay xilka xildhibaanimo oo awalba gabaabsi ahaa, isla markaasina wax yar oo ka harsanaa si uu aabihiis u soo arko. isla hargeysa ayaana ku jirnahay dhinaca kale, maxkamadda hargeysa oo xukun ku riday bilaal bulshaawi wiil tiktok gacanka ahaa ee soomaaliyeed oo reer muqdisho ahaa, maxkamadda magaalada hargeysa ayaa xukuntay in la masaafiriyo wiil caanka ahaa baraha bulshada oo muddo ku dhow 2 bilood ahay halkaasi ugu xirnaa xabsi la xiriira muuqaal uu duubay. maxkamadda waxay maanta bilaal ku riday xukun ah in muddo 48 saacadood uga baxo deegaanada somalilan, waxaana laga soo musaafurin doonaa magaalada hargeysa iyadoo lagu celin doono magaalada muqdisho. bilaal bulshaawi wuxuu ku eedeysanaa inuu u gafay somalilan kadib markii uu maqaaxi ku taala magaalada hargeysa ka dalbaday shaah lagu sameeyey midabka calanka soomaaliyeed. dhowaan ayay ahayd markii gabar ka tirsaneyd bulshada somalilan ay maamulka somalilan ka codsatay in la sii daayo iyadoo la joogo xafladda ay lagu abaalmarinayo axmed maxamed xasan axmed dheere oo ahaa duuliyihii sanadkii 1988 iska diiday inuu duqeeyo gobollada waqooyi ee soomaaliya. codsigaasi kadib ayuu wasiirka arrimaha gudaha maamulka somalilan maxamed kaahin axmed ballan qaaday in la sii deyn doono wiilka xiran, waxaana maanta lagu maxkamadeeyey magaalada hargeysa. bilaal bulshaawi waxaa saacadaha soo socda la filayaa in lagu soo celiyo magaalada muqdisho oo ay ehelkiisa ku nool yihiin, isla markaasina uu deegaan ahaan ka soo jeedo magaalada muqdisho.